بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إلهي ومهد له الله سبحانه وتعالى من تلك النقصمي إنه نبض قبلنا نبض قليل كسوة توسني عافمات كسوة توسني مدحد إني قرن كسود وين إنه الله سانو مهد علينا إله والرباطك وفتك بلاران مدحوينا جمهورية سومالي لان هو قامل يمضان موسى بيح عبدي لمان مدحد قبل كه إيو ما يركح لبان الله شعب كان قيمة عليه أوصوا بحي مدحوينه هذا سي سيش فرحد لوسي سقوتيان وعن لي لماتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام دبديت فرحد وين بينوتا هاي إلى نمانتا مدحوينه نقرن كه وين رجوا جي مدو قبل كه هذا نسيج هذا إلى نفرحد iyo reer reer hadayn reer saagnahay ku sii sagootino u sii hambalyeyno u sii ducayno inuu nabadgelyo ku tago caasimadii insha allahna aynu ka rajaynayno war farxad leh oo ummaddoo dhan farxada waxaynu joognaa inagu gobolkii awoowayaashaynu joognaa waajibkeennu waxa weeye innagu waxa laynaga rabaa inaynu ducayno mar walba qarankana u ducayno maadaama aynu dhulkii awowayaasha joogno mar walbana waxaynu rajaynaynaa inagu aynu gobolladana dhammaantooda dhexweynu u nahay inaga waa laynagu yaqaanaa waxyaabo badan oo laynaga sheegsheegayeyna waxaan leeyahay madaxweyne annagu waxaas ma hayno waa kaa shacbigaagii kuu soo baxay waa kaa kiisa kusii sagootiyaya waxaan leeyahay madaxweynu waa madaxweynaha iyagii waa madaxweynihii qaranka isagaa maanta jooga ka berri imanayana waa madaxweynaha iyagii mid walbana kaliya laabaan ku soo dhaweynaynaa mid walbana waajibka saaran waxa weeye inuu ummaddiisa isku hayo inuu nabadgelyo ku maamulo inaynu inaguna adeecno soo dhaweyno qarankana la garab gallo hawlahana la qabanno soo taa diyaar uma nihin madaxweynahan inaan la shaqayno soo diyaar uma nihin soo nabadgelyo ku soo nabadgelyo ku hambalyeyn maysaan madaxweyne waa ku hambalyeynayna dhammaan haddii waftigaagaba odagii weynaabaa jooga guddoomihii guurtida muddo dheer ha inaga maqnaa Saleemaan Maxamuud Aadan oo gobolka markii waxa ugu dambeysay markii ururka Asad waday baa noogu dambeysay madaxweyne guddoomiyaha maanta hadduu in badan baanu eegaynay waxaanu israjeynay inuu gaar noogu yimaado laakiin maanta madaxweynehii buu soo raacay guddoomiye Saleemaan waa ku hambalyeynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.